guddiga gobolka gobolkan geeska afrika intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee ethoobiya wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah la wada nabdo ha la iskaashado ha la walaaloobo geeska afrika ka bax dhibaatada oo haysmaado horeba soomaaliland taa waa u taagnayd abiidba waa u taagnayd haddana taa waa ku hambalyaynaynaa waana la ogola waxaase jira fikrad kasta oo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalada ama challenge waxaan ilaahay ka rajaynaa challengeka ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelya ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo dowladda ethoobiya waa dad aynu jaarnahay jaarkaaga ilaahay baa kuu dooray ma dooran kartid waxaan mar walba u taaganay nabadgelya kula noolaado iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmin maanta hawshaa waray ku jiraanna waxaan u rajeynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana ay nabad ugu dhammaato geeska afrikana wixii carqalada ka yimaada in nabad lagu xaliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashiga aynu u dhaqaaqno halkan waxaan ugu baaqayaa dadka somaliland oo dhan gees ilaa ka gees ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka awdal haddii waxaa jooga dalka dad badan oo ethoobiyaana afkay doonayaan ku hadlaan waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka somaliland oo aan loo dhaqmin si cadowtinimo ah oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa magantana xeer baynu ka leenahay ku islaam iyo ku dhaqanba qofka dadka inala degan haddaynu somaliland tahay waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa xaggeena waa dhexdheeqtkeen haddii ay dad cusubi inoo yimaadaanna dhinac kasta waa inaga soo tallaabeen yaman baa laga soo tallaabayaa xadkaa laga soo tallaabi karaa xuduudo badan baynu leenahay mar walba waxaa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliin ama waxooda qabsi inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah taasi waa codsi aan u diraya dadka somaliland oo dhan waxaynu aada soo dhoweynaynaa dadka waxbarasho caafimaad safar deegaan dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu soomaaliya isku ahaan jireen makana soomaaliya somaliland aynu nahay waa dadkeennii sidai ay ku yimaada somaliland iyagana waa soo dhoweynaynaa wax oraalka naga dhexyaala meesha haddaynu soomaaliland nahay waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaagu cid walba waxaynu ugu horseynaynaa dulqaadka nabadda wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego waxaan ka rajeynayaa bahda camuudda inay taa horseed ka ahaato taana intaas